dadka koofur dalbeed waa dadkii la diriray waa dadkii la diriray gumaysahaad maanta beeraha iyo dhulka ugu yeeranaysaan haweew wax iska kiin celiyaad weydeen wallaahi waa laydinku soo wada jeesanayaa joojiya waxa aad wadaan iminka wasiirka keliyaasto ayaad rabtaan inaad meesha ka qaadaan gaashaandhiga oo mooryaad idinkaa aad keensataan waan arkayay idinkoo ku wada raran ninkii isagaa keenay waxa wax laayaa waa idinka waxa dadka qashiyaa waa idinka waxa mooryaan ahi waa idinka waxa xaaraanku naax ahi waa idinka waxa dhulka ummadda soomaaliyeed iyo guryahoodii muqdisho ku haysteen waa idinka soomaali reer idinka liitaan ma jiro runtaa laydin sheegayaa daalood mulkiisu waa nabad reesha khasaxaq mulkiisu waa nabad digil iyo mirifla dhulkoodu waa nabad idinkaa digil iyo mirifla muqdisho iyagaa majoritika ah idinkaa ku maxayda xoog iyo mulk iyo mooryaannimo ayaa dadka guryahoodii ku haysataan wax runta idiin sheegaad weydeen runtaa laydin sheegayaa buur madowna wuu ku saxsan yahay wuxuu sheegayo idin murtina laydinkama hayo maxayadayta manfacna laydinkama hayo waa runtii xaan cunaa xaan qalaa xaan dilaabaad tiraahdaan waa runtii anigaa ku raacsan xaan cunaa aryaa walaalkaa soo dil haddii la dhaho ninka hawiyaha ee la siiyo $10 kow buu kaga soo siinayaa idinkaa islaaya idinkaa isciriftiray idinkaa isbaabi'iyey runtaa laydin sheegayaa mooryaan baa tihiin xukun iyo dowladnimadan waxba kama taqaanaan u dhiiba dadka soomaaliyeed ee yaqaana waa ka baxay arti aad baad umaadsantahay jasaakallaa khayr sida ninkaa imaaraadka iyo gurguurte wax la kala siiyon baynu eegi gurguurte iyo imaaraad waxaanu kaga wareegayo soo baxe waxaad ku wareegaya soo baxda waxaad kaga wareegaysa ninkan dulu ee kalabka walle waa soo baxayaa walle way soo baxayaan halow wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu maalin wanaagsan halo ha waa lagu maqlayaay wado ha sax waxaan doonayaa inaan brogramka yar ku darsado kuhaye imaaraadkan horta imaaraadku wuu ina haysta abti ma haysta xamarka iyo ma haysto wado madi maqlaysaa imaaraadku xamar ma haysta keliya soomaaliya oo dhan buu haystaa waqooyi kasoo bilow koonfur meesha ugu dambaysa gee wuu ina haystaa ciidamo soomaaliya calooshoodu shaqaystayaal iyo kuwa ajnabiyu ku haysta meel aanu haysan maleh iminka wuxuu joogaa bari iyo sanaagka xeebahaasoo dhan buu joogaa wuxuu ka sameeyay ciidimo oga dhirtii buu gurtaa xawayaankuu gurtaa wax kastuu gurtaa cid war ka haysa iyo cid waxay u joogaan garanaysa iyo cid u geli karta midna ma jirto soomaalidu hadalka haysa meeshan qabiil iyo jacayl iyo nacayb midna ma yaallo reer hebel reer hebel lama taallo waddankan waxa haysta kooxo nacaba cadow iyo nacab nacabku waxa weeye kula magaca ee kula muuqa cadowgana isagaa ka xun meel kasta dhulka soomaalida kooxdaasa haysata qabiil iyo reer midna ma aha kooxahaasa haysta meel walba meel walbana imaaraad wuu qabsaday ninkii og iyo ninkaan ogeyn hadalka iyo reer hebel iyo qaylada aan iska dayno wa haddaan run sheegayno oo munaafaqadmunaafaqadin weeye soomaalidu munaafiqiin bay u badan yihiine afka uunbay ka hadlaan aan iska saarno waxba gacantayna uguma jiraan imaaraadka iyo wuxuu wataa maafiyadii adduunkaoo dhan calooshoodu shaqaystayaal south african colombian balaayo iyo baas oo dhan buu wataa iyo kuwa soomaali uu ku darsaday ma iska celinaayo nimankan madaxda u sheegta soomaalida iyagaa la gumaystaayoo la haystaa waa la haystayaal inooma maqna innaga ama hadalka iska daaya soomaaliya iyo munaafaqada iyo reer hebel reer dhan oo wada xun ma jiro reer walba in xun baa ku jirta kulli waxaan soomaalida madaxda u sheegtaa ama ha joogo ama magaca soomaaliyada ee dowladdii soomaaliya ha sheegto ama kuwa xaafadaha xukuma ha yeesho ha ahaado kulligood waa isku mid ama ma jiro
ماشي دونان هاتشوكتو صومالي خيرا هادي مشي يا خير ساحة هاديني دالي مين تود حقبتين رونت هاو شاقين هادي خلان صومالي دو منافقات دا يا شيطان نمضى يا خلاق شمضى يا دولي نمضى هايسك دايين وهايسك آمسة آمسك مربودين هاي منافقة دا إسكتا صومالي إلهي ودو عذابي صومالي وإلهي نسيبة دا وقول ريدي ومنافقين وضد منافقين ويان والله صومالي دا وحكم منافقين إنا نكيرين ميد والب الدال لنكي سيبو هايستا ميد كل وحكة شيقية دال لنبرهير والب الدال لنبرهير هدي رو شيقيا هدي رو شيقيا أبتي هادا خير والب الدال لنكو دها قبتان واسدك تاي واي هذا إمك بخير خلك هذا شيء بيه أبوك بدال لما كوفة ديسي وواحد لك نعم مركا عادي رش يجي يا صومالي أو شرك دوني ين دون كاي دوني يا صومالي دو دوني أنا كتاجة أخيرا نمي قالين ميل درم بيكون نوريهين مركا منافقة صومالي إلهي وثور أدابي والله صومالي ده إلهي وثور أدابي ومصيبة ده وقول ريدي ومالك هو حتى وديني ان امدو مركي منافقة يحرمان يظلمي يوحي الهي حرمو الدن اي كود دقنتو ان الهي يغي اسكو صليدو مركي الهي اسكو صليدو اسدميان هدوتي الهي عادو كحوبوين ان اسكي علين كدين الهي كو صليدو كون هدي شيقيان او دي دقن كصومالي دو الدن وح صومالي ابتي وح العافي ماد قبات يميل أوفيو يميل أو نبات قطع من نمتشرتو أذا دكان بانو عشمات قبين أو نولين وذا دان ومحالي رادا أين وذا ده حقا سنبالي إذ وصومالي دين حكا ستاد إكتو يعني وح أو عشمات قبين مترتو إمن كا أذا يال دكان كاسا دي هشيق يعني يلا غير هاو تاليا نعم ويسو إما الله هايان كونة إلا كونة waxay oran lahay wadankan badbaadino because iyaga inta badan dadka shacab way maqlaan waan madama waxa Soomaalida madaxda u sheegta heed qaati laga taagan yahay oo iyaga ba la haysto kii la gumaysinaya iyaga si gumaysto imaraad oo gabigii suba 500 la oo la gumaysto oo yahuud gumaysto oo reer galbeed gumaysto kalaab la soo rabaysta ba gumaysto iyaga si gumaysta marka heede dadka aday dhaqankan iyaga dadku wuu soo joogsinaya inta badan waan haday ruu sheegaya oo dad xalaal yihiin oo Ilaahay yaqaanaan xalaal ma baa xaraam bay cunaan oo waxa xildhibaanada lagu sheego iyaga keena waan xaraan iyo laalush bay ka soo qaataan waan waay dadka haday xaraan cunaan iimaanka laga qaada iimaanka baa wanaag la noqotaa ma garatay marka Soomaaliye munaafiqada iska daaya munaafiqiin baatii salaad diin baatii aru marmar baan sidaa waxna dad caadi ah ma hayo salaad ma jinniyo intaba iska dhalay marban sidaa ma ciyuutu ma ciyuutu mid ka soo baxsaday baad dhalay Soomaalida wallahi dad caadi maaha waa munaafiqiin ilaahay ma yaqaanaan hadalka iska daaya imaraadka hadaynu ruu sheegayno waynu ku qiyaaci karaa wadankeena ka saari karayna dad kan habashida wadankeenii qaatay ama oromo sheega ama balaayo sheega wadankeenii haysta ka baxa nooga baxan oran karna hadaan shacab nahay wax madax sheerta inoo ma maqna ama qayliya ama hadla ama hebelow dhaha idinka idii taala dadkan ma iska saara dadkan xitaa habashida leena ku beeray ee kumaankunka ah bal meel dagaal ka soconayo joogan maxay ka qabanayaan maxay ka soo doonayaan waa wada basaasiin waa wada sirdoon waa wada balaayo baas dadkan jooga aan niraana waddankayaga ka baxa inagoon dibaateyn dadka wax sheegaya Itoobiyaanka ah weyna niraana waddankayaga nooga baxa inagoon dibaateyn waxba ku geysan xilliga iyo xilliga kama dambeys nooga baxa waddankayaga shacabo waddankiina dad difaacanaysan difaacada madaxdiin maqaan waxa madaxda idii sheegtaan madaxu ma aqaano in sheegtaan baan waqaan laakiin madaxani ma waqaan meeshu doonaha joogo xeerku doonaha sheegto magacu doonaha sheegto naam oday dhaqameedyada oday dhaqameedyada la sheegona in yar oo qaliil oo ilaahay u naxariistay muyaan kulligood waa munaafiqiin waxan meelaha baarlamaanka joogay noo jooga ee wada jaahiliinta ee wada dubjiriinta meelaha ka soo kaxaya laaluush bay ka soo qaataan nin xaraan cunayna waa xaraami waa run
dulka ay joogan hargeysa am xaarada laga saaro iyo qurun iyo qashaabirkan magaalo kasta laga saaro xamar laga saaro imaraadka iyo qurunkan iyo afrikaankan ama aan istillo way imi kaabtay waxaan ku sheegaya 80% waa dhalinyaro baladeeg hadii hubki waa tan la furay ee cun qabateyntii la naga qaaday caruurteena inta training loo furo dhalinyarada oo ay dalkoodii iyo dadkoodii iyo deegaankoodii difaacayaan ma am xaar baa imanaya mise waxa uu imanayaan ايشك امارا اكتي ام كوشي اغا هورتا اادة اكتي محال دي انت محال يجيري شرق وحال يجيري صدح قفة داك نيهو قانسا ما يستصال ما اران ها صدح قفة بيجي بالملايين يو ملايين يو ملايين امضا او هقان حيصن دي تانتان روغن بين قوناي ميدا كلاكتي ان بنهين داد وضنيين او حضارين او دول كودة شعال منهين منهين haddeen u nahay waxaan inama hor joogeen ma horena waan sheegay waxaan dadkan wax madaxda ino sheeganaya tiinama hor joogeen haddeen dad wadankooda ka nahay oo diniin aynu nahay daalinki aynu ognahay oo aynu garanayno ognahay qabyaalad kuma ee xeer walbi qabyaalad wala saxantay koodi daalinka aha LK اقاب كدر او مد بمد كو كسيف ما بيدبو ارديا او تاقيريا او قبيالت كو تاقيريا حقي ونا كسوغينا مرحا ونا كسوغينا ومي ما ينا وكو عيق لين ناون اما غاتي نما اسك داين هدو ويان لورا لينو مشي قنو وحي كل عي افتي دكتور واب دالمين حرام بوضع عنين فمالدو اين يربا كتيو دكتور هدي حرام عنان والله وسخان سيهي بيكوس وان حمانتي با ونا اقول نقو نيسا marka dadkan haday dad caadi ah oo islaam hagaagsan yihiin waxa oran lahay intaas soo sano waxa iba inaga qalban aan ilaahay u toobad keeno aan is casino yaani jirtankeeni ba khatir ku jira ma garataabti oo kugu dheereeyay ilaahay soo xadii samad alle ya hadiik ilaahay farax khair qabaha u soo dedejiyo ilaahay waxan madaxna sheeganaya ilaahay hay na dhaafiyo oo wax ka kuwa ka khayr badan ilaahay noo gudbiyo ilaahay si degdeg ah noo dhaafiyo u duceyna duceyna wa shabaabin kuwa ma aha fechole anisi iga muuqata ma aha koone koone ha joogeen anigu midkii leh ma sheego xaqsa sheekhiyas waxa loo haystaa because waa madaxii meeshii ugu sareeyay sidoo waxa hadlaya uu yuusay waa adiga arag ninkii oramkii sidoo uu hanjabayo iyo sida muklaash uu yuusaya waa qof jilicsan oo baxdilan oo aad u liita waxa gobolada haysta iyo waxa dala shaqeeyay isagaaba madax u ah shimbir bashimirkiisu la duula ka sii daran dhe qofka abti haddaad dooni fiina baratina saaxiibkii eeg yacni xasan sheikh jabu odaygii jabuuti haystay anuu shacabka jabuuti kama hadlayo odaygii jabuuti xaaraanta ku haystay ee amxaarka ah iyo imaaraadu saaxiib la yahay qofkii doonaya markaa inuu ogaado dee ha eego labadaasu wataa labadaasa u taliya ما كرهت عبتيو صح مركا وكوكو ديري حالي هاو سمالي نعبت منافقة دا اسكي داي يكو داي واي منافقة دا اسكي داي إلهي وإفي آخر ويدكو عذابيا صح الدوية دا إلهي خير ما كون رجيلي يا سمالي نونة مالي ولك سن يا سن السلام عليكم سلطان عليكم السلام والرحمة قواتي زي برا ورنش التواي هو قرت سلطة زي برا أمي يعني هي أنا عور حمودة مشارتينك متغان مشارتينك تتكلم غور برتيب ويا نعم مشارتينك عمر كيدي عمر كيدي عمر كي عمر محمود كيدي عمر محمود بقى يا عمر محمود ياتكتا او كونفورت عن كل شيء هاي عمر محمود ياتكتا ما كانت غانا ريور سما فارح يا وكو يا ريور يعني هاف ويت كيما تيدي
وسير دولي من احتوية إماراتك ووكو داية حمر بيت حمر بطق عمطة ورمال تببرا يالي نمانك ماشي لغو تببرا ورمي أهايان ودسك ماشي دقن وحرابة ماشي كفر نستينا وقادين ما فهم واقرتي بلا دايقة ورمى ورمى وي دسك ورمى إذا ماذا ماشي لغو تببرا يالغا حناقة صمالي حتى ما ورما اف صومالي براتي هاين ما فهمت ماركا والو غاري ساسا لو قارجيي حاس الشيخنا وانن معناها او صومالي لما يريسناي واي نينكاس ما قال الهي و خنو نوغو سوخليي وانا نين لا اسمي واي ما فهمت ابغا كده حد ولا اسمك غمين اسمها دا تقاني هاي ورانا لو اخري واي ayaantu galmudu gaadayo ciidmada dhameynayo la arshabaab aa dhameyna ciidmadu dhameynay waxna kama soo qabanin dibna ma dulkiina dibba loo qabsaday ya dibba loo qabsaday nimanki ciidmada soo buuxda socodayte farmaajo ka urinay waa nin waalan waa ninkan amaaraadana kama raha amaaraada yiri burbur ciidanka ku kalig ciidmada waa si ay ka qayliyeen Ethiopian way ka qayliyeen كاين وكا قايليين ما فهمت واقرت بركا حاسه الشيخ وضد بو شقيه امارات بو شقيه ودن كان والو واشي توبيان اني معناها او انت واخ غرانيس ان لو لاي ما فهمت صح انت كلنا لا قبسد بركا دي صومالي دي اله با كليت ما كان وقتي برارو يا عندك كان دله استيال انا انا حاندي لا دي سومالي لان وبا ابنسان هذا اذن كان دورشدي ما انت ان بارلمان كان شرايا مقلايو او لو كلا كاي هاي ما مقش هاي من حتويدا لوغ ييراي يا ايتوبيا كي بو ييراي ما دا ما حتويدا ام حاركي غوده اه am halkii gudaha ama kale sidii baasiya ayuu am halkii gudaha yiri ha baasinina horta ay kaalay am halkii gudaha am halkii gudaha oo Soomaali oo dhan baa la heystaa niyo Soomaaliina waa la soo toshtaa ugta ragan oo madax isku sheegayeen oo jaahiliinta oo meel kasto fadhiya ragas ilaa laga safeeyo oo Soomaali shicibkeeda madniyo shicibki baa laga dhintay shicibka laga dhintay shiibka adeemka shiib inoo noolaan laha waxa samaynay uguma dhaceen leeyo sultan dubro waana iga weyntaa kulayta aniga kowde een Soomaalida maxaa ku dhacay hadaan habaar baa ku dhacay inantaas aan sheekteyo habaar baa ku dhacay habaar habaar baa inoo dhacay habaar ka inoo dhacay waxa weeye ruutoodi la laaynaa oo gaajadi leeyso oo abaarti leeyso oo xabadihi laayeen wax u danqanaay de oo dhax oo dhaqmeediyadana de waa tuugay noqdeen oo waad ogta waa garta eeg waxay nagu dhacay habaar bay nagu dhacay waxay nagu dhacay habaar la yaqab yaalad oo meel ki tuug nin tuuga oo hooyadii kiishaliga ka xadaya ayuu daba socdaa oo taageeraya hadda taa war ninkani waa tuugay naga reebna hayaay reerkii buu ka soo horjeedaa baa lagu oranaya ka war tay abaarka seenu ku dhacay waxa aan la yaab hadda waxa ka soo qaada shicibta Soomaaliland waxa ka dhacay Soomaalinaag way ogaayeen shicib ilaayo ogolaaday oo macnaha oo xaflad u dhigteen waxa tahay arrintaas aniga waa qabyaalad igada dig waa qabyaalad soo ku sheegay
وقبيالد ما وهو كان كانوا البحر هذه هذا نفسي سوبر سؤالك على أنقب سيدي سومالي شعب نفسي قد إني ضد واليين سيدي سومالي لا مرك اعترافه ليس أي تضحن مصنع يا هستنا ويوجي هنا اعتراف شرين اعتراف إنانو تشرين لكن سنكو مركا آنو قرقي هو يدي دافن أو آنو قرقي أديركي حتي قرقي أديركي آنو قرانين أدا إسكدا قرقي أديركي ما قرانيو أديركي قرقو ليه إيه قرقي أسوحي لكا قيدا هذا أمبو مقلتك يا قرا نمتبا وحي يلي وانيو أنا نمان كاس وحضر لكا يسبب كوشيك مايو أدوم كإلهي وحنو قلنا عبا هاي بولي وامد حتى والله بين كل شيء ماي ونوي وحنا نقول نقع نعبه هاي بوري إساقه شرب شرب كلا يا عيسى بلا تيجي ها تيجي وحنا إساق ما نقول شرب كعيسى كسيا هاي هاي نقول نعبه يا كسي نعبه حتى قبيلة تسلى يا برو ونوي ونوي ما كان حنون كلك كلك جليه جرن ميس مركا أمدن هبار با كل عي هبار ليلة دو قبيالك والله السلطان حمون كلاها يا متشو بل هذا رجع أطلي سومالي هدا أركد معناها أو دي بس كان أو معناها أو دي ودن كي يوردن هرتوال إيبي كوبه وحيرا أوهاري كلت حس الشيخ قدو إلهي كبد باديو والله إن حس الشيخ لندن دار كبقي ما فهمتي صح بس أمارات 2 بليون دولار وحكم بحيي إن إتوبي سيدة سوماليا إكو قرصال هيدا وكالا فرطور لهيد ووحي إن وحقرد أهن اللغالايو إن إنتا كالانا عادي لو قرصال إن بدان وحي لو قرصانا هوك نيكنير كوروا إنو سميستي إتوبيان كورتساس ملفاتا ماي dadka loo sameeynaayeen waa badadii adiga lagu sameeynaa marka dadkan xawayaan may noqdeen Soomaalida liira xawayaan may isku bedelin ayaga ee shacabkooda iyo odayaashan u taliyaan maxaa ka si aniga illa hadda waa fahmi laa illa hadda ummadan social media inta soo xeerrera la isku haysta hadda ba qabiilki koow yahay waa dhalinyaro waxa qabiilka ka hadlaya marka wakii u dagaalamay hadal dadan yaradii u dagaalay inay lahayaan ama qabiil isku heystaan dadka wax masuul dhigistaan miya adduunka lama socdaan miya aan leeyahay ma aqaan wallahi ma garan karo suldaan dubado dadki waa loo dambeeyay kowde marka ilaahay ha badbaado han badbaadi wax kala sheego ma laqaan anaga dibadaha baad cimrigeena ku dhameysanay waa sax ma dadkan ilaahay hadaba qabtaane wallahi wadanka hadii la qabanin wadankan mu tagaaya sax gacantuna ka bixirba mar haday sayla ay qabsadaan Itoobiyaanka waana salaam waan salaam waan waana hubi balaay ka sameysanaya ma fahantay hubka ninka reerkeed waa inay sameystaan sax marka hadda anaga waxaan leenahay daba qabashaan leenahay إلا برار وافيان صح من أوم علينا الشعب كان إلا إلهي نصر كلا أنوك أنا ما هني دس كان شعب دن خنك ما لنا ما نت أنك قوست إذا مري سير قبله ويلش كان أنت ويرى إذا ما بدنا كحر وح اسوي دينا يا كهر لا يمصدع ويدين كره حتى مل مرك دس كان نعيين ما تلاقي نعيين إيش ولا تلاقي إسكو جيدا أوكا sheebka ayaga un baa isku jeeda naxam naxam uma jeedaan rankan oo ku ayaaraya naxam naxam een musabbihi arurtiisu waa aragta calmada intay leegay daqaaq ilaa min kale lagu jacad ku soo qoray oo naxam oo ku laay naxam aya cunug 14 sano jira laas aanood ay qabato waan arko la siiday waa cunug yar oo 14 jir ah 14 jir qori ma loo diiba war may marka shacabka Soomaaliya dhan weeyeen Soomaaliland kaliyad ma yeedena shacabka Soomaaliya ku jiraan oo dhan baad dad waalan ah ma aqaan dadkan miyaad wax kala la siiyay ma cunto dhacday cunaan waqti horta cuntada xataa laga ma baroobay dadkan markay cunto dhacday ay cunaan maskaxdooda ma shaqeynayso waa garta ma shaqeynayso maskaxdooda marka ilaahay dadkan waxaan leeyahay